السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا قال يا واعد السلامي مركل يوم قال كلو عسوب سبحانه ونكسن صود وهذا وحاف في الله عاف ما ذقبتان إلى هاي مشا تشوف بعاف ما تام هذا كسيو الحمد لله وهذا كم هذا علينا يا سيد قروح ذبذن يا عدي وسود عيني سين ما دابا قندنا إلا هتان ولو قندنا هاي وحوينا ما هنا هرجب بس كتشرة أو مرة قاسي لوجو مرة هرجب أي ماذا marba wax ayaa iska imaada virus markaa waxaas ama virus yirka ayaa qeyb kamid isaameysay hargabka ayaan la yara qandhanaa alxamdulilah saa ogtiid aniga markaan qabow dareemaba waxaan yan kudhib qabay alergiga iyo waxyaabaha noocaasa marka hargaba igusii darsamay alxamdulilaah waa aan idin fiicanahay waana idinka qaba sido quruxda badanigusoo duceydeen walaalaayga qaaligadhama meelwalba duniadafda ka joogtaan soo dhawaada saaka waxaa noo wadaa haddow ilaahydmu laba waxaan rabaa inaan ka hadlo kiliib aada iga yaabshay run ahaantii nala tusinaaya damiirkeena meesha uu taagan yahay waxaa la dhahay qoom hadii lala damco fidno dumarkooda ayaa la haleeyaa balse annaga hadda dumarkeen iyo raggeenaba qaar badan oo kamida way haleysan yihin runtamakaan idin sheego kiliibkan markaan daawaday yacni waxay ku tusinaysaa halka damiirka uu marayo nin ragah oo oh, raganimaa rag la sheeganaya einta wada soo istaagay maanta yiri kuna faanaaya cadaynaya inuu sinaysto subxaanaka melikul quduus wuxuu asagu isleeyay dad baa ceebeyneysaa gabar ayuu wacayaa e, waan kuu imaanayaa iyo waxyaabo noucaas ayuu kala hadlayaa laakiin isagu markaas wuxuu cadaynayaa gabdhaha soomaaliyeed qayb ka mida oo waliba kuwa kenya jooga gaar ahaan islii jooga inay yihiin gabdha xun oo aan fiicnayn inayyihiin buu dadka tusayaa laakiin isagu inuu asagu istusayo inuu xun yahay uma maleeyo uma maleeyo waa nin aad iyo aada anshaxa islaamka diinta islaamka dhaqankeeda iyo anshaxa muslimka wa ka tegi waaye ee anta waddo soo istaaga maanta isku qiraya inuu yahay nin sinaysta run ahaantii subxaana allah kan kasoo duubaya fiyus buu raadinayaa wuxuu u maleeyaa inuu wax fiican ka duubayo runtii inta aanan falaaqeyn ka bixin kiliibka intus doona insha allah waxaa kaloo noo wadaaoo kale gabdho lagu xiray muqdisho gabdhahaas oo sameynayay yani wax anya ruuxadood aan wanaagsanayn oo kacdoon ah oo rabeyn inay dadka isku diraan isku haystay sochal media maalmahan oo dhan iskaga booteynay isku dhaaranayay waxy isku haysteenna xoole ay kala qaateen maahan wax ka dhaxeeya maahan magaalada muqdisho anakaale iy adinau anagaa le ayay isku haysteen waa magaaladaaad ujeedaan intaasoo maryan dadka soomaaliyeed ka dhexeysa ee qof maanta gooni ule oosan jirin ay waxay isku haysteen anagaa iskale iyo anagaa iskale waa la xiray sharciguna wuusoo qabtay wax walba oo maanta ummadda isku diraya kacdoon sameynayana runtii in la qabto ummadda laga qabta laga fadhiisiyo waa wax sharciga maaragtay islaamka iyo sharciga umadaha u yaalba uu dhigaayo walaalahayga qaaligaa mana wanaagsana haddii maanta lagu fiirsadana waxay keeni kartaa dulmi iyo dhibaato iyo inay dad islaameed oo waxaan shaqo ku lahayn ay maaragtay luga dhiiqo u geliyaan labadaas <laughs> waxaa noo wadaa insha allah kan waa waxiska maaragtay waxmar walba dhaca ah laakiin <laughs> laga baahnaa in la qabto laakiin kiliibka aan aadka ula yaabay oo aadka u xun oo maanta la rabo in subxaan allah laga hortago waa kiliibka wadadaawanodgurgaaaaajn انا انا سييكه الصوره هي هنا هاي باتيك هبين حدث قبتها فيت اها كود هذا جايس وانا هو فتح عثمان ادوين وللك سودو هذا هيسا قرتني والمده اللي كوشيغان يعني وحتى هي قف و اسكهدلو و يجيلو وحادين اني هيين صح حتى هذير الى اش وغراب دي اميالدي ماروي و ربي انه كااقل حتى مدينه وانا نس صح يعني دمها عدينو هيسا

أنا كوعي هل كاس ما هذا وعي هرتو وكاد عدد أي قد عدد ووعي ساي وضع كاتل ها وكوعي وما يفيره وضع عدد ها برو الله ما إنه دم هل هل إيه سبحان الله سبحان الله العظيم إيه أهم صديق أوكي

براد مرتني ووخلت دمي, دمي. مرول بنا نيو خلت كاجو تو ماج سححو خلت تو ماج يعني في أنا هالمثير أنا هالمرة هاي ما هالمتعش هاي حجلو. يعني أنا مرة بدت كان هنا وحني جرن أوسو جدبي مرة يعني وح الر واوح مركب جدبي صحن وح سحنا وسل لورع إيراد دم بلورع عليه فيري أنا هذا مقا حماجوا ماي مال وما صعدوا أنا بكت جا كيرة يعني كل حليموني كن يروح بجوعان أنا أكاد أدور waa aragteena umaleyna walaalahayga qaaliga meesha maanta damiirkeena uu marayana run ahaanti waxaasoo kale ayaa maalinta dhexdeena ka buuxa labada nin ee maanta isku maleeya midna inuu maarat wax fiican u soo gudbinaayo midna uuba isku qirayo qurunka iyo wasaqda iyo waxyaabaha laga wiswiso uu isku qiraayo wumaley ama waxay u maleeyaa inay gabdhaha soomaaliyeed maarat jaaifeynayaan laakiin ninkan isaga ayaa jaa-ifo weyn isku soo jiiday run ahaantii anu horaa in kugu sheegay inay nairobi ka jiraan gabdho ama dumar maanta aan camal kale iyo shaqo kale aysan lahayn ee maanta rag islaamiye jeewabkooda iyo maarata raggaas inay maaragtay waxay rabaan u dirsadaan waxay rabaan ka qaataan ay ku nool inay joogaan adima kula tahay inaan nara madxoolihita qaadato aada bilaash iyo macnaha kart yanahana dhibla-aan iyo xumaan la-aan inaad ku cuna miyey kula tahay waa maya ninkaan maanta asaga wuxuu isleeyaha wax ceebey laakin waa ninka ugu xun niman kar runtii oo isku soo qiray inuu maaragtay saddex meel ama saddex dumar inuu ka sinaysto isku soo qiray waaye waayo inay xaasaskiisyihiin ma uysan sheegin wuxuu yidi saddex macawiis ayaan leeyahay mid walbana meel ayay ii taalla oo mid ka midu gurigayga ma taalla ayuu yiri waana maqlaysaa o arkaysaa in yacni gabdhuhu inaysan qiimo iyo sharaf midna aysan lahayn uu ka wado laakiin damiir laawow gabar maysa kula dhalan adiga gabar miyeyse kula dhalan ya oo innaba gabar maada unaxin oo hooyada gabar ahayn oon eedada gabar ahayn oon walaashaa gabar ahayn oo aan habrirta aysan gabar ahayn damiir laawahan ka duubay oo asagana maarata maanta yninay naaga xun jiraan xaqiiqada ah banaanka keenayow gabar misadg ta kula dhalanin ya waa arin aada looga xumaado oo aan wanaagsaneyn oo maanta sharaf dhac iyo qiimo dhac intaba ku ah gabdhaha soomaaliyeed iyo wiilaba wiilashaba raganimu rag la sheeganaya ninkaas jidka soo istaagay maanta isku qiraya sinada gabdhaha ceebay isla laakiin asagu sinada isku qiraaya oo maanta wa saddex macawis baa meel saddex meel ii kala taalla ayuu yiri yacnii mid kamidana gurgeyga ma taallo maku faanysaa inkaaqa maku faanaysaa ma faanbaa ka dhiganaysaa inaa saddex meelood aad tagto oo weliba aan xalaal ahayn inaad tagto miyaad kufaanaysaa wax fiican oo qurxoon miyay kula tahay dulliyaa tahay aan damiir lahayn ee maanta wax aada soo gudbinaysana beri ka maalin aaqiro adiga ku horyaalaan xumaanta aada isku qirtay aday ku hortaallaa gabdhaha soomaaliyeed se waxaan leeyahay waa sharaf dhunteen naagta la waraysanayo waa gabadh soomaaliyeed eele beyby waan kuu dhaqay macaistaada meel ayay kuu taallaa yah naag nin xalaala usoo xaroonayo oo maanta nin xalaala qabtaa ma aysan dhahdeen naagtaas hiblaaya ayaan naga cierinayaa waayo laba qofoo naag nin xalaala qabta qof su-ag istaaga ama guri usoo galaya ma jiro ma uu jiro laakiin xumaanta nuucaas midaha maanta xumaanteeda la guranaayo iyo waxyaabaha nuucaas waa waxa dhexdeena masaaiibta uga dhaceyso waa waxa abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo xanuunada aan la garanayn inalakugu fasaxay care ilaahay ayaa nugu dhacday ilaaha subxaana watacaala gees hanaga marsiiyo ayagana waxaan leenahay xaqa allaha tuso waa arrin aada u xun oo laga yaqyaqsado oo nin ragahoona uusan waxaasi daawin uusan dhageysan gabar maanta damiir lehiin aysan gabaha noocaas aysan dhagaysanin marka waxaan leeyy xaqa allaha na tuusa dhammaanteenna allaha naga dhiga kuwii xaqa isku sheega diinta isku sheega wanaaga isfara allah kacabsiga isku sheega ee ilaaha nagama dhigo kuwii isku qira sinada iyo xumaanta iyo wanaagga ay leedahay ama isu yan isku tilmaamo isku dira

haddii farxiyasoono tahay gabadhaasi runtii waa ka xumahay inay maanta qabiil iyagoo isku duqeynaya oo maanta qabiil ku diriraya lagu soo qabto farxiyasoona waxay ahayd gabarh maasha allah aho yacnii waxyaabo badan ka hadli jirtay laakiin mararka qaar ee la simbirahexato oo qabiil hebelow anaaanagokaas waa arki jiray waxaase ugu xun maanta ntaa meel lagu soo taago in layiraahdo bulshadii isku diraayeen oo qabiil ahaan ay iskugu diraayeen iyo waa laydinku soo qabtay jumcadxumadooda wallaaha qabiilka muxuu usoo saaray in laysku aqoonsado litacaarafuu in laysku aqoonsado maaratay guurka iyo xididka iyo waaabaha nuucaas laysugu aqoonsado ayuu alle u soo saaray ee in lagu faano ee maanta la dhahoo anaa kaa qab weyn iyo anaa kaa laan dheereysa iyo anaa iga maangaabso in lilah uma soo saarin waana dulmi ummadeenu ay galayso iyo waxyaabo maanta laraba in la qabto oo la suuliyo intii la suulin karo wax ku wanaagsan in dadka laga hor istaago waayo waa qurun waana wax aan wanaagsanayn inuu qurun yahay nabigu uu sheegay sala llahu caleyhi wasalam isagoo asxaabtiisa ayka yimaadeen safar iyo meel ay ka yimaadeen waa ogeydeen laba nin ama laba wiil oo midna muhaajiri ahaa midna uu ansaari ahaa inay isku dagaaleen ceel korkiisa isku dagaaleen ee midna uu uyeertay ansaar midna uuuyeertay marata muhaajiriin u yeertay nebiguna uu yiri ma anigoo idin dhex jooga ayaad isugu yeeranaysaan xilliyadii jahild wa sugu yeeri jirteen waa qurun ee isaga taga ayu yii marta qabyaaladu wax wanaagsan maaha inay maanta iyagoo dhalinyaro ah qabyaalad daraadeed intay isku weeraraan waliba isku balansadaan ee lagu soo xiro horta waa sharaf dhac aada u weyn iyo wax aan wanaagsaneyn waaye ilaahay subxaana watacaala ummadeena xaqahatuso dadka aad ujedaday ka dhasheen inay maanta dhanbalaayo ku howley waa loo jeedaa in la qabto oo laga qabto oo waxaa ina xun yihiin loo sheegay ayaalarabaa maanta haday <muchas> xiran yihiin oo la xukumay xaqwadahalamasiyalenahay xaqooda halamarse ayaan leenaha ma wanaagsana in sagaashanka qabiil iyo macnaha wax aan micno lahayn ay waqtigooda ku luunsha iyadoo qof walba hoolo iyo dan asaga ule ay ka dayaacan tahay

hana laga gaabsado qofkuna intuu haduu ogaan lahaa in eraguu sheegaba la qorayo maa yalfidu min qowlin ilaa la da raqiibin catiid inuu ilahyrdi ogaanahay dadka qaarkood ama dadka ay ogaan lahaayeen sagaashan kuma aysan howlanaadeen inay ree hebelcaayeen in ree hebel u jawaabaan waa wax aada u xun oo aada looga digo run ahaantii qofwalba wuuu asaga shaqeysta ayaa horyaala adiga maanta wax la sheegay iyo wax la dhagaystayy g haqadaada maahan waxaa sameysay ooad ilahorbabtama bal hadii lagu yia meesaa adg walama maaa maaeg anigu waaa aaminsanahay inkaa fikradeeda ka hadlo magaalada muqdisho inay kadhexeyso ummada soomaaliyeed oo dham ayaan aaminsana runahaantii mana ahan oo miihi qof yan banaanka ka jooga inu halayo muqdisho a kusoo koray kuma an dhalan laakn wa kusoo koraywa me kusoo alisame inta kula soo waya maahan

dadka markii qabyaalad iyo qurunka uu qalbiga ka degay ay antay qarsan waayeen inay social media ay la imaadaan isku balansadaan ay gaarsiiday qalbiyau alacaafi lyay ubanimowangsaaa xageena waxaan qurunka hada aan maratay arkayy oo liibkan niknimankaaohaaidinsoo gudbina ayaa inaga hortago u baahan laakiin in maanta anqabyaalada isku haysto waa shaqola-aan iyo camalla-aan waaadh dadka camal iyo shaqaha loo yeelo محادثة ميل وجزء سبحان الله ونأسف السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.